horseed nabadda iyo wanaagga iyo dowlad jacaylka hoggaanka u ah xafladdan qiimaha badan loo soo alaasimay iyo taageerayaashiisa wiilasha iyo gabdhahaba isugu jira waxaan kaloonu mahadcelinaynaa oo isagoona runtii odaynimada iyo boorinta iyo jacaylka iyo laxajeclada dowlad jacaylka iyo ilaalinteeda habeeni maalin u taagan brofesor cali maxamed geedir hayndaari hore soomaaliya oo anigu markaa arkay siduu u jecel yahay dowladda inuu in la ilaaliyo oon defeeto la gaarsiin aanay sirin malaha waa waalid ilmihiis u naxaaya maadaama dhib badan oo ka soo maray waa gida marka taas markaan ka soo tago ikhwatii aniga war badan dhihi maayo kelimadeenna culimmadana sheekhi aftaanka ahayo raganimadan ula jirta weliba maanta aan ku bilownay laakiin waxaan rabaa inaan saddex qodob ishaaro tan koowaad waxa waaye horta dowlad yaa iska leh wax badan baa lagu celceliyaa dowladda waxaa iska leh bulshadaana iska leh annagaa iska leh dowladda dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka kulli bulshaday u shaqe